dadkan Soomaaliyeed waxay u bisilihiin Soomaalinimo waxay u bisilihiin dawladnimo madaxweyne aniga saaxibka ayaa tahay waana ku ixtiraamaa dariiq waa kala xad walaalna waxa ugu fiican midka runta ku sheega ani xoolo ma rabo dhaqaale ma rabo wax laygu gadaayo ma jiraan waxaan ka rabaa sharciga inaa u soo laabato ma laga heli karaa intaas ma laga heli karaa intaas madaxweynuhu wax lagu hal qabsado waa ka xun yahay waa ka weyn yahay laakiin dadka kale ma aqaano la shaqeeya aniga marka asaga inaan ku hal qabsado waa ku kasbanaa weli waxaan isleeyahay wax laga gaari karaa jira marka dadkan waxa ay rabaan waa wax kooban fiiri ninka soomaaliya madax looga dhigo wax ka nasiib badan lama arko waxaan idiin sheegaa maanta madaxweyne xasan waa qof laba kaas wuxuu sheegi doona ma aqaan wax kooban oo ka mid a waxa aad qaban kartidaa lagaa rabaa waxaa lagaa rabaa institutiishanadan dowladda inaa horumarisid oo meesha ay gaari karaan aa gaarsiiso maalan ciidan abniya noo dhisan garsooraa dhisan baarlamaanaa jooga hay-ada fulin oo kalea jooga waxaa lagaa rabaa inaa sii naanaashto oo sii qurxiso kuma laha kaala hadda jidad noo dhis kaala isbitaalla noo dhis kaala dugsiya noo dhis magaaladan hadda dowladda maxaa laga rabay amniga keliya inay wax ka qabato waxa kaloo dhan xagga iska dhig saddex sano kadib magaaladoo amni ah waxay ku hadlaanaa heli lahayn bal ilaaha idinku dhaariya dowladdu maxay ku guulaysatay hadda meelay ku guulaysatay ma taqaanin ma jirto been maa isu sheegayna dekedan shabaab canshuurta ka qaada odayaashaa meesha fadhiya iyo gabdhaha taleefona loo soo diraa soo shub lacagta soo shub lacagta warmiyaadan xishoonayn warmiyaadan xishoonayn warmiyaadan ilaahay ka baqeen maxay yihin waxaa meesha a ku haysiin ma sidaana dowladnimadu ma aha dowladnimadu sidaas waxaan rabnaa runta in laysu sheego iyadoo la isjecelya waa qaraarta runtu laakiin ma laga maarmaayo waxa dhumaayaa ka badan waxa aan sheegayno maalan puntland hadda dowladda ma kaalmay u tahay haddayn la heshiiso mase dhibay ku tahay kaalmay u tahay ma waxaa u fudud dhallinyaro aan la aqoon iyo odayaal aan la aqoon iyo gabdho aan la aqoon madaxweynuhunu lacag madaxweynaha ayaan adhahin dowladdu inay lacag u dirto dowladdu ina sida la sheegay sida la sheegay oo laga shaqeeyo fawdo oo laga shaqeeyo colaad mase waxaa fiican ina warya daniyow soo fadhiiso bal aan wada hadalno oo hawshu intau iska xalliya isaga iyo daniyow wada socda tay ummaddu hor fadhiistana yidhaahdaan waxaan iyo waxaanaan samaynaynaa tee fudud billaahi calaykum waa la yaqaanaa midda fudud madaxweyne xasan waakan waa joogaa sanadkan bilowgiisa shirkii garawe juhdi waxaan ku bixinnay dowlad goboleedyada iyo madaxweynuhu inay isfahmaan maryahaan u tuurannay waa sharfan yihiin si sharaf leh inooga aqbaleen si dadnimo leh inoola hadleen madaxweynuhu wuxuu dhabarkaygii saaran tahay anaa dhammaystiray waa ka fasaxantihiin madaxweynaha miyaan dhihi karnaa beenaa sheegaysaa ma dhihi karno madaxweynaha miyaan dhihi karnaa xaq uma lihid maya ma dhihi karno intee ku dambaysa hadda jubbaland wixii ka dhacaydana waa ogtihin hadda maanta waxay taagan tahay dadka ka fikir duwan dowladda ha la soo qabto oo etoobiyaana soo qabto shay gariib saraaxa maxaa ku kalifaya madaxweynaha waxaas maxaa ku kalifaya maxaa ka soo gelaya war taariikh madoobaa qoraysii niman yahba joojiya etoobiyaan darisaan nahay walaalaan nahay maa yukhaalif laakiin arrimaheenna ma soo geli karaan to be clear dowladdu naguma metasho shacabka in la caburiyo dowladdu shacabkeenna kuma metasho dadka in loo adoogsado awood shisheeya bilcagsi ana war kalaa idin hayaaba axamadoobe duurka cuntoo galay oo qorya qaatay oo qaraabadiisa iyo wuxuu afrikan soo kaxaysta oo hal magaaloba aan ka dhigno hal magaalo amni ka dhiga madaxweyneheenna saaxiibkay xaggow amni ka dhigay runaa xanaanaa su sheegno
بالعكس وفرفرة مثل أركبة قعنت وكل جرة وحنسوء هذا يا قلمدك قلمدك محاكية لدولة إلى حتى أنا وأفهم الله وذا ددان شيخ محمود يو عبد السمد يو كل قول أنت أنا أصلا صامر نقف إسلام على المجران مصاب أنت والله وهشين هشيس كنا شي شرف له فوليان يعني. مرخاتي داس انا فرمان تواجب عوته هشيس كي انقلنا ما يقبل قفوا جعلاك ريا لسنة قفوا نعباك ريا لكن انا ورنت انا شاقا لك ربا مركا قفك سوماليقا وحق باهاية هاي واكوبايهين رنت دولتنا واجلعيهين وانا اقوليهين مركا وحال ربا ina ilaalino nidaamka federaalka nidaamkan federaalka sida asxaabtii ugu horeysay yiraahdeen anaga ma soo doora asagoo yaalan nimid asaga nagu la dhaariyay waxaan ku qasbanahay inaan ilaalino ila Soomaalida wax kale ama asaga ay hadana asaga iimaaneysa waana ogtihiin dad badan oo koofurta degan federaalka shaki badan ay ka qabaan shakiga ay ka qabaan waxa waa dalka inuu qaybinayo dalka waxa qaybinaya waxa hadda socda dalka waxa qaybinaya ilaa dalku inuu isu yimaado kalsooni u baahanta kalsoonidu waa inaa soo dhistaa qof kasta waa inaa la fadhiisata oo xal la gaarta ismuuqunin dawladnimu waa ku burburtaa ee kuma jirayso waxaan rabaa inaan u gudbo arinta dhismaha ciidamada qaranka sida qaranka ama qalabka sida khatar weynaa kasoo socota waayeel waxaa la yidhi maalin uu cabsadaa ilmuhuna maxaa la yidhi habeenkii ani cabsi weynaa igu jirta saraaxa inaan idiin sheegaan rabaa ciidan habeen la qoraayo oo nabad sugudiso qorayso oo laba dowladood kaliya loo diraayo ani ma fahmin saraaxa أنا مالك أن وحقت عيدا كوحلة إذا رجوا على قدر جرا رجوا مسوا كرتين شروط أجرت ذاتك والله شجع يقدر دير أو توصنا إيمان إسا كان صابح كان صابح كان صابح كان صابح امتحان على قادة ديكو قول استماع على قادة ديك لنا بريه ذي هذا يعني محاويها عيدا كنا مسجود قريش maxaa weeye ciidanka nabad sugudu qoreyso oo laga qarinayo taliyayaasha maxaa taliyayaasha looga qarinaa ciidankaas ma waxaa loo sameynayaa inay amni sugaan ma u malaynayo maxay rabaan inay qabtaan waxaa la rabaa inay qabtaan wax kuwa ka horreeyay ay ku fashilmeen khad axmar waay arrintaas we never accept that never ever ciidan wuxuu leeyahay sharci sida loo sameynayo proseskiisa annaga waxaan rabnaa kan inay wax kasta raacaan ciidan gaara oo loo samaysanayo in dad lagu dhibaateeyo lan naqbal waxaan rabaa inaan u gudbo arrimaha doorashooyinka dalkan ani waxaan aaminsanahay ku qanacsanahay afarta sano qof walba inuu nasiibkiisa baroobayo shaqaayo wax u qaba kara qabto afarta sano markay dhamaato doorasho xura oo xalaala oo loo simayaa sameeyo hadduu guuleysto lala shaqaayo hadduu guuleysto waayana aayar oo u baxo ani hadda lix sano ka maqanaa soomaa madaxtooyada maxaa iga hadlaaba oo iga jeedin wax iga hadlaaba lama aha mas-uuliyadda ayadaa shidaa ayadaa dhiba dal aan dhaqaale lahayn oon hay-adihii jilcan yihiin oo qof walba qaylinaya maxaa ugu soo cararaysa waxaa ugu soo cararta lamaan allaahumma inaad leedahay war waxbaad ka qaban karta allaahumma inaad leedahay waxbaad ka qaban karta marka waxaan leeyahay madaxweynahayga saaxiibkay soomaalidu waa ku sharfeen waa dad fiican qayladu waa isgaartay dacwadaada anaa lay haystaa ani adigana heshiis maaha bal maxaan samaynaa
soomaalida hadda meel aan ka maran laa war ninka aan ra'iis wasaar aan ka dhigay madaxweyne kama dhigay maba dhageysanayaan madaxweynuhu hadii ay jiraan dad ku sacbinaya been ku sheegaya been ay ku sheegayaan soomaalidu inteeda badan kuma faraxsana saa wax ku wada meesha halkaan rabaa inaan tilmaamo hadda marka meesha halkaa waxa waaye dowladdu inay bannaanka soo dhigto moodalka ama qaabka doorashooyinka bannaanka soo dhigto laysugu yimaado laga wada doodo lagu wada heshiiyo doorashada lagu aado haddii asaga loogu celiyo waa ogolnaysaan garbaha uga galnaan uga gelaynaa waa ballan laakiin xalaal ha ahaato habeen cad habeen madow maahay maalin ha la keeno nidaamka doorashada ha laga wada tashado haddii la dooro waana sidii saaxiibada ka horreeyey ha sameeyo madaxweynuhu sharafay u tahay marka doorashada marka waxaa ku dhex jira habka ay dowladdu u waddo ani hadda xogogaal maahay laakiin qiyaasteydaan rabaa inaan idiin sheego silsiladda dheere isdaba joogta ee ka soo bilaabata baydhabo hirshabeelle galmudug meesha la yidhaa juba jubbaland iyo puntland waxay muujinaa dowladdu inay u diyaargaroobayso dadka jooga inay xoog ku daadiso dad cusub oo xoogaga wataniyiinta ah mase waa ka yareeya meeshaas dad dowladda xiriir fiican la leh oo waxay rabaan ka shaqeeya inay meesha keenaan taas doorasho ma noqonaysaa marka ma noqonayso doorashada taas waxaan qabaa in la joojiyo dalkan dhib uma noqdo maanta hadday dowladdu shaqadeeda qabsa lahayd annaga wax kale oo dalka horumar aan ku mashquulsanaan lahayn laakiin hadda maanta maxaan ku mashquulsannahay hal qadiyo oo ah doorashada habkay u dhacayso bannaankaa la soo dhigo xanta hadda suuqa taalla waxa waaye waxaa laga shaqaynayaa muddo kororsi oo maxaa qabatay haddaad muddo rabta inaad kororsatay maxaase qabanaysaa waxaa la yidhaa yaanan maahmaahidaas sheegin haddaadan wax qaban na doorashada inaad gashaa kuu fiican haddaad qabatana waxaa kuu fiican inaad qabatida waqtigeeda ku qabatay marka corruptionka ma aha keliya lacag inaad bixiso meesha aan rabo inaad iftiimiyo halkaas waay corruptionka waxaa ka mid a inaad tidhaahdo dadka hadda maamul goboleedyada jooga lacagaan isticmaalaa meesha waa ka xaaqaa dowlado shisheeyaan isticmaala waa ka qaadaa meesha kuwo kaloo ani ii shaqaynaa aan geysanaa ayagaa xildhibaanada ii soo xuraaya kuwaasaa ama ii kordhinaaya aha ama ii dooranaaya waa lala fahmaanu maleyha arrintaas marka waa khayru maqbuul waa arrin aan akhlaaq ahayn waa arrin ka soo horjeeda sharciga iyo dastuurka annagana sideennaba soomaali haddaan nahay waxaan rabnaa inaan isku baroobayno inaan naqanno dad sharciga ilaaliya maxaa yeelay cilladeenna koowaad sharciga ma ilaalino waxaan iskula xirannahay waa sharciga sharciga inaan dhowrnaan rabnaa marka sharciga hadday madaxdu dhowri weyso shacabkuna ka aamuso meesha waa ka baxaa marka annaga hadda dowrkeennu waxa waa inaanan ka aamusin kutumashada sharciga waxaan rabaa inaan u gudbo qodob muhiima isagana xuquuqda iyo xurriyaadka muwaadinka soomaaliya waxay ka mid tahay waxyaabaha madashaan u taagan tahay xuquuqda iyo xurriyaadka muwaadinka soomaaliyeed ani waxaan aaminsanaa isagana waa khad axmar aakhar ummad horumarta ma jirto ilaa waxay ixtiraamtay sharciga waxay ixtiraamtay xuquuqda iyo xurriyaadka qofka ama muwaadinka hadda muwaadin waa ka gudubtay reer galbeedku bani aadam waa ka gudbeen xoolaha iyo geedaha joogaan meesha annaga aan ka hadlayna hadda muwaadin waa beentay
waxay joogan xoolaha iyo geedaha xuquuqdooda la ilaaliyo jamciyad iyo hay'ado waaweyn ay ilaaliyaan annagana waxaan laanahay xuquuqda muwaadinka aan laanahay soo mushkil ma aha annaga waxaan islahayn ragaan dhinacaas idan kaga imaanaya waxyaabaha ugu waaweyn oo ka faa'iidi doonteen waxaa ka mid ah sharciga oo la dhowro iyo xuquuqda iyo xurriyaadka oo la ilaaliyo ummadaanu uma diyaarsana inay aqbasho in xuquuqdeeda iyo xurriyaadkeeda ay weyso waxa loo sabraayo oo aada maqlayseen waa dowladnimada lama rabo marka in quus la gaarsiiyo lama rabo quus in la gaarsiiyo annaguna ma rabno inaan eed galno intaan ka badan dadka aan dhahno aamusa ma la aamusi kara intaan ka badan dowladda waxaa laga rabaa xuquuqda iyo xurriyaadka dadka soomaaliyeed inay bannaanka soo dhigaan jidadkan furan ee maalin jidadkan xiran ee maalin walba la sii xiraayo iyo ummaddan la dhibaayo oo la dulaysanayo madashu waxay qabtaa deg deg dowladdu inay u joojiso inay la timaado hab kale oo amniga ay ku socoto tan waxay keenee dadku inay dowladnimada nacaan waana arrin khatara beledkan dadkii la socda waa joogaa maalinkan imaanaya dadka jooga dowladnimada shaki badan ay ka qabeen dadaalaa lagu bixiyey waxaa la soo gaarsiiyey heer dowladnimada ay taageeraan hadda waxaa lagu wadaa meeshiiyaa lagu wadaa maxaa yeele dadku hadday waxa ku dhibtoodaan oo maalin walba dhib ka soo gaaro fikrad khaldan ay ka aaminsanyihiin ay ka aaminsanaanayaan dowladnimadu waa shay fiican waa waxa aan u taagannahay oo aan ka shaqaynayno laakiin waa inay u shaqaysaa sida sharcigu qabo hadday ka leexato waa khatar qofku ama madaxdu jawr waa samay karaan laakiin jawrku intee soconaa dadku intee dulqaadanayaan maxaa dhici doona waa inaad ka fikirtaa maxaa dhici kara waa inaan ka fikirnaa maxaa dhici kara dowladda waxaan rabnaa meel walba waatan gacanta gelinaysee gacmaha soo celiso gobollada ha ka soo celiso dhagxaantan dhagax amni ma sugayo jidadka ha ka qaado ummaddan la cadaadinaayo ha la joojiyo waxaan rabnaa dowladda xooggeeda in loo joojiyo la dagaalanka al-shabaab in loo jeediyaan rabnaa al-shabaab maalinna layskuma mashquulin beledkaana laysla degan yahay waa laba dowlo kana canshuurow ka qaadaa kana canshuurow ka qaadaa waa arrin khatara arrintaas dowladdu inay ogolaato dekedda in canshuur laga qaado ayada laftigeeda sharcigoo lagu tuntay ah maxaa yeele dowladdu inay tidhaahdo waa argagixiso waa la diriraynaa haddana iyagoo og canshuur laga qaado ganacsatada oo akoono la yaqaan ay ku dhacaan oo dad la yaqaan ay maamulayaan arrintaasu dastuurku waa khilaafsanta arrintaasu dowladnimada waa ka soo horjeedaa arrin laga aamusi karana maaha marka ani waxaan aaminsanahay xoog dowla ma yaraado laakiin meel khaldan oo ku socdaa shabaab lagama adkaan weynin dowladda diyaar u ahaa jira shacabkaa diyaar u ah ciidamadii loo carbiyaa jooga in la howlgeliyo bisa u baahan yihin waxaan aada uga xumahay ciidamada qalabka sida in burburin lagu wado waa run waxaa la yidhaha mushaaraa la siiye mushaaraa la siiye laakiin wax walba mushaar ma ah wax walba mushaar ma ah yacnii waxa ku socda oo ah in shabaabku ay la wareegaan xerooyinkooda oo qoryaha ka qaataan oo ay laayaan arrintaas arrin khatara waay waxayna u eg tahay dowladdu si ula kaca inay ugu loogayso mas-uuliyadaa ka saaran dadkaana waa soo dagaalameen naftooday soo hureen waxay u baahan yihin laga fikiro badbaadadooda inay qaranka u shaqaayaan iyaguna ay badbaadaan xoolo ma aha keliya aa badar siinayso macnay ku fadhiyaan marka mushaaran siinaa kifaaya ma aha warkayguna cad yahaan rajaynayaa waxaan rabaa inaan mar kale ku laabto arrinta xuquuqda iyo xurriyaadka soomaalidu aaday u saalsadaan dadkii iga horreeyeena aaday uga hadleen
waxaan aaminsanahay ummad aan xuquuq iyo xurriyadkeeda la ilaalin waxa mar ma gaari karo marka dadka Soomaalida inay fahmaan xuquuqda ay leeyihiin si sharci ah ku raadsadaan hay'adaha dawladda ee ummada dibka ku haya ee xuquuqda iyo xurriyadka maalin walba loo soo diro ka shaqeynaya inay qaadaan oo ay gacmo u noqdaan sharci darrada waxaan leenahay ka jooga dadaa la dilaa dadaa la xiraa dadaa la hantidaa oo xoolo laga qaataa waa ognahay dadaa maalin walba loogu yeelaa nabad sugidda waxyaabaha naloo sheegay waxaa ka mid ah qofba shaqo lama siiyo ilaa waxyaabo tiro badan la weydiiyo dadka shaqaalahana maalin walba waxaa looga yeeraa nabad sugidda arrin amni ma aha waa arrin khatara dowladda qof aan taageerayn ama nidaamka aan taageerayn hadda jira dowladda shaqaalaha ka aha kariyo ayuu xaqin hada dowladda waxaa ka mid ah qof dhaliili karo ra'yi leh xaq uma laha marka dowladda inay tiraahdo ma dhaliili kartaa daa dhaliishana ka bax habka shaqada lagu galo iyo habka shaqada looga baxo kanay noogu yaalin marka waxaan rabaa inaan la hadlo ciidamada iyo saraakiisha loo adeegsado sharciga aan lagu buriyo kuma caafinayso arrintaas madaxdaadu inay kuu dirto sharciga bis wixii waafaqsanaa qaba kartaa ku talagal haddaad yeeli weyso maalintayna qabatoa maxkamadaa lagu saaraa ku talagal waxaan rabaa inaan u tacdiyeeyo dadkii ku dhibaatoobay daadadkii iyo fatahadihii ka dhacay gobollo kala duwan gobolka hiiraan gobolka baay gobolka jubooyinka gobollada jubooyinka dadka dhintan allahu naxariiso dadka dhaawacaan allaha caafiyo dadkii barakacayna ilaahay badel khayr qaba ha siiyo dadkii ka qayb qaatay gargaarkoodana ilaahay ajir badan ha ka siiyo aadaan ugu mahadcelinaa runtii sida loogu gurmaday welina inaan la joojinaan rabnaa oo sidii hore loogu gurmaday loo gurmado ummadda soomaaliyeedna waa ummad runtii sakhi ah isgarab istaaga ku fiican waxayna muujinaysaa dad isu damqado isu gurmada inay yihiin marka dadkii bixiyeena waxaa leenahay ilaahay abaal iyo bedel khayr qaba ha siiyo dadka loo gurmadana inay mataqaanaa ka soo kabtaan dhibaatooyinka aad iyo aad aa umahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmat ullah dadkan soomaaliyeed waxay u bisel yihiin soomaalinimo waxay u bisel yihiin dowladnimo madaxweyne aniga saaxiibka ayaa tahay waana ku ixtiraamaa dariiq waa ka leexata walaalna waxaa ugu fiican midka runta kuu sheega ani xoolo ma rabo dhaqaalo ma rabo wax laygu gadaayo ma jiraan waxaan kaa rabaa sharciga inaa usoo laabato ma lagaa heli karaa intaas ma lagaa heli karaa intaas madaxweynuhu wax lagu hal qabsado waa ka xun yahay waa ka weyn yahay laakiin dadka kale ma aqaano la shaqeeya aniga marka asaga inaan ku hal qabsado waa ku kasbanaha weli waxaan isleeyahay wax laga gaari karaa jira marka dadkaanu waxa ay rabaan waa wax kooban fiiri ninka soomaaliya madax looga dhigo wax ka nasiib badan lama arko waxaan idiin sheegaa maanta madaxweyne xasan waa qos laba kaas wuxuu sheegi doona ma aqaan wax kooban oo ka mid a wax aqaba kartidaa lagaa rabaa waxaa lagaa rabaa institutionadan dowladda inaa horuu marisid oo meesha ay gaari karaan aa gaarsiiso masalan ciidan amniya noo dhisan garsooraa dhisan baarlamaanaa jooga hay-ada fulin oo kalea jooga waxaa lagaa rabaa inaa sii naanaashto oo sii qurxiso kuma laha kaala hadda jidad noo dhis kaala isbitaalla noo dhis kaala dugsiya noo dhis magaaladan hadda dowladda maxaa laga rabay amniga keliya inay wax ka qabato waxa kaloo dhan xagga iska dhig saddex sano kadib magaalada oo amni ah waxay ku hadlaanaa heli lahayn bal ilaaha idinku dhaariya dowladdu maxay ku guulaysatay hadda maalay ku guulaysatay ma taqaaniin ma jirto been maan isu sheegayna dekedan shabaab canshuurta ka qaada odayaashaa meesha fadhiya iyo gabdhaha taleefona loo soo diraa soo shub lacagta warmiyaadan xishoonayn warmiyaadan xishoonayn warmiyaadan ilaahay ka baqeen maxay yihin waxaa meesha ah ku haysiin ma sidaana dowladnimadu ma aha dowladnimadu sidaas waxaan rabnaa runta in laysu sheego iyadoo laysjecelyah
وقرارت أرنتو لكن ما لقى مار ماي وحقو ما يكبضن وحان شيقين مثلا بوتلان هدا دولة ما كالما يؤتها دين له شيسو مصدي بيكوتها كالما يؤتها موحا أفضل دلن يرى أن لاغون إيا أضيال أن لاغون إيا قبلة أن لاغون مدحينون ولعقو مدحينها يا نادين دولة دوني لعقو دور دولة دوني سيد الله شاقي سيد الله شاقي ولغا شقايا فوضى ولغا شقايا علاد مسوحا في عين وريها دنيا وصوفة ديس بلان وضا هدلنا وهوش انتو اسكح اللي أسقا إيا دنيا وضا سعدا تي أمدو هرفة ديستان إيا هدان وحاني وحانا سمينينا تفضل بالله عليكم ولا يقانا مدى فضل مدحين حسن واكن واجوغا سنة كان بالله بيسا شركة قروي جوفت وحان قبل حين دولة قبل هذا إيا مدحين ونيس فهمان مريها أطورن وشرفيه سشرف لين وقع قبلين سيدة نمال هين ولا حد لين مدحين وحوات دبر كي قسار انتاي انا دميسترا واكفز عنتين مدحونا ميعدي كرنا بينا شيء جيسا مدحه كرنا مدحونا ميعدي كرنا حق ملي ما يمدحه كرنا أنت أكو تبيساد جبلان وحكة عايدنا وأكتي حتى ما أنت وحيت أجن تهاي دتك كفكر دون دولة ده هلا ساقب تو إتوبي أنا ساقب شيء غريب صراحة ما حكوا كلفة يا مدحينا واحد محاكو كلفاية محاكو سوقلاية والتاريخ مدوبة قريسي نما يهب الجوجية اتوبيان درس عنها ولا لانها ما يخالف لكن ارميهان ما سوقلي كران تبي كليا دولتو نقوم ممتشو شعب كاين لعبريو دولتو شعب كاين نقوم ممتشو دات كاين لو ادوكسيدو اووتش شاي بالعكس أنا وركلا إذن هايابا أحمد أبي طورك أنتو قلي وقرية قاتي وقرابة دي سيئة وحو أفريق عن سوك حيست أو هل مقالة بعن كدقون هل مقالة أمن كدقة مدحوينه أن ساحبك حقو أمن كدقة رحنا ناس شكل بالعكس وفرفورة هذا مثل أركبة قعنتو كل جرام وحن سوء هذا يا قلمدك قلمدك محاكية على دولته إلا حتى أنا وأفهم الله وذا دادا شيخ محمود إيو عبد السمد إيو كل قول إنت أنا قاعد أصلا صامر نقفة إسلام مرة المجران مصاب أنت والله وهشين هشيس كنا شي شرف لأيو فوليان مرخاتي داس انا فرمان تواجب ايوته الشيسكي انقلنا ما ايقبتها قفوا جعلاك ريا لسنة قفوا نعباك ريا لكن انا ورنت انا الشيء اللي قربا مركا قفك سوماليقا وحقوا باهنيها واكوبينهين رنت دولتنا واجلعيهين وانا اقوليهين مركا وحال الربا انا الى لنو نظام كفيدرالك نظام كان فدرال كسيدة أصحاب تيغوه الرئيسة يراهدين أنك مصوت دورا أستغو يا الله النمي أستغو نقول تاري وحانكو خصبانها إنا إلا لنو إلا سوامالي ذو وحكال أما أستغو يهدنا أستغو إيمانيش وانا أكتهين داد بدن أو كوفر تدقن فدرال كشك بدن اكي قبان شك اكي قبان وحواي دالك إنا وقايبنا dalka waxa qaybinaya waxa hadda socda dalka waxa qaybinaya ilaa dalku inuu isu yimaado kalsooni u baahanta kalsoonidu waa inaa soo dhigta qof kasta waa inaa la fadhiisata oo xal la gaarta ismu qonin dawladnimu waa ku burburta ee kuma jiraysa waxaan rabaa inaa u gudbo arinta dhismaha ciidamada qaranka sida qaranka ama qalabka sida khatar weyn ka soo socota وهي الوحال اللي رمالنا وعبصدا المهنة محال اللي رهبينك أنا عبسي وينا أقوجت الصراحة إنا عيدين شاقان ربان عيدا هبين لقرى وانا بات سقود فقر يسو وانا بات دولة دوت كلية الله درى أنا ما فهمين صراحة
أنا مالك أن وحقرتي عيدك وحلاير رجوا على قدر جرا رجع مسوقرتين شروطا جرت ذاتك والله شجع غير أو توصنا إيمانا إسا كان صابح كان صابح كان صابح كان صابح امتحان على قادة ديكو قول السماء على قادة ديك لنا بريه ذي هذا يعني محاويها عيدك أن مسجد قريش محاويها عيدك أن مسجد قريش الله قرنا يتلياش ما تلياش الله قرنا عيدك كاسم وح الله سمعنا إني أمن السودان مو ملاينا ما هي ربانينا يا قبطان وحال ربانينا يا قبطان وح كوكو الرئي يكوف الشلمان خط أحمر خط أحمر ويا رنتاس We never accepted that. Never ever. Never ever. Even Uhulia Sharae. See the loss of my process. I never have a can in a work of the Raan.